Kulankan isxogwaraysiga ah ayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha galmudug ee dhowaan la soo magacaabay Shaacir Sheego Maxamed waxa uu la qaatay dhallinyarada caasimadda galmudug iyo hoggaanka ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb. Qodobada diiradda lagu saaray kulanka ayaa isfahan laga gaaray, kuwaas oo kale ah in hadda wixii ka dambeeya hoggaanada dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay qabsan doonaan doorashooyin wasaaradduna ku garab siin doonto, diyaarinta sharciyada dhallinyarada iyo baxda ciyaaraha, iyo in wasaaraddu door siiso dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool galmudug. Guddoomiyaasha dhallinyarada iyo ciyaaraha caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb ee Maxamed Nuur iyo Cales Cabdinuur Barre ayaa waxa ay wasiirka uga warbixiyeen heerarkii ay soo mareen iyo waxyaabaha ay qabteen. Intaba waxa ayna sheegeen una ballan qaadeen wasiirka in ay ku garab taagan yihiin howlaha horyaalla. Annagu haddaan Dhuusamareebkan u soo noqdo, waxaan qabannay koob, aan ka yareen 10 koob intii aan meesha joognay oon xafiiska joognay. Intaano annagu isku duuban aan wada qabanaynoon hal dhallinyaro iyo sports aan ka lahayn oo isku duuban. Waxaan kaloo qabannay wadooyinka magaalada ugu waaweyn annagoo isku duuban aan wada dhisnay, maamulka caasimada annagu kaashanayna iyo wasaaraddii wasiirkii ka horreeyay, dadkiinama igu horreeyay. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, maadaama aad wasaaradda ku cusubtahay, xilka unbaad ku cusubtaa maahane, shaqada kuu cusbid. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku garab taagan yihiin sidii lagu sheegay, kula shaqayn doonaan hadday noqoto kormeerka degmooyinka aad ku mari doontid, hadday noqoto wada shaqaynta dhanka wasaaradda, baahiyaduna haddii la halkan lagu sheego maanta keliya walaan la soo koobi karin. Midda dhallinyarada haysata, hadday noqoto sports iyo mid kale, iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, halkan maanta ma lagu soo koobi karo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dhexda marada wax la doonto, wax badanna ka qaban doontid. Wixii hore la qabtay iyo akhyaartii qabatana waa ku mahadsan yihiin. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha galmudug Shaacir Sheego Maxamed ayaa ballan qaaday in inta uu joogo xafiiska uu bahda sportska iyo dhallinyarada gaarsiin doono hannaan doorasho, meeshana uu ka saari doono habka magacaabista. Waajibkay saarana wuxuu yahay ninkii sportiga jecel inaan la shaqeeyo, ninkii dhallinyaronimada nidaamkeedii iyo bulshadaas wixii u dana rabana inaan gacan siiyo. Waa ballan qaadahayaa xafiiskayga wax ka baxsan inaan magacaabin. Xafiiskayga anaa u madax bannaan, waa ma qarinayo, waa caddaynhaya. Inta ka soo horta waxa weeye bulshada iiga dhex imaanhaya. Waa doorasho, xulid ma jirto. Calaal cumuum, ani waxaan idin gaarsiinhayaa moraalkiina inaan dhisaa, dadnimadiina inaan kobciyaa, wixii isboorti u baahan yahayna in layga helaa. Waxa aan rabaa marka maslaxaddiinna iyo hoggaankiinu wuxuu ku jiraa cid aad soo dhisataan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, ilaa haddii Ilaahay waqtiga ii simo, baarlamaan ay yeelataan oo kongareys oo idinka aad idinku tacalluqa ood isku doorataan, oo maanta kadib aan laydiin qaban shir iyo doorasho aan laydiin qaban muddo cayimanna sharcigeedaan idiin keeno, baarlamaankaasna aad samaysataan, isla doorataan dalkan hoggaankiisa qabataan. Wanaagiina annaga wanaagiin ku jiraa. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee wasiirku la yeesho dhallinyarada Dhuusamareeb iyo baxda ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb. Magacaabistiisii kadib waxaana la isla gartay in laga gungaaro doorasho, sidoo kalena xubnaha uu horey u magacaabay wasiirkii hore ay ka mid noqdaan dadka doorashada soo geli doona, qaybna ka noqon doona. Waxa uuna wasiirku sheegay inuu socdaal wadatashi ah ku tegi doono degmooyinka dowlad goboleedka galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.